xarunta sheekh mahdi ee barashada luqadaha ayaa maanta xaflad lagu maamuusayay arday ka qalin jabisay oo tiradoodu gaadhaysay 90 xubnood isuguna jiray saxaafadda iyo kombyuutarka lagu qabtay u taraysay magaalada boorama waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada culimaauddiin iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda camuud iyo el american university waxaana hadallo warbixin iyo soo dhaweyna ka soo jeediyey cabdicasiis sheekh faarax iyo khaalid maxamed xuseen waxa iyaguna ardaydii dhinaca kombyuutarka iyo saxaafadda ee halkaasi xafladda loogu qabtay magacooda ku hadlay mukhtaar cali siciid iyo maxamed aadan cabdiraxmaan waxaan aad ugu faraxsanahay maalintooday tahay 13-kii bishii janaayo 2011 tumaahayd xafladda loosugalay sanadka bilihii u dambeeyey taasoo ay maanta ay gusheedeen tahay in aan aad uga faraxsanahay haddaan nahay ardayda kombyuutarka ee dhanka koowaad mahadnaq aan soo jeedinayo guud ahaan bishii sheekmeer oo bisheeyaha kenitiga meel aad iyo aad fiiman ayuu dalashanahay maanteena runtii doorashada ay ku faano ay goolyihiin hadday noqoto kuwa jaamacadda camuud baakindiya iyo kuwa jaamacadda eelo iyo ragga magacaabuda bushadeena sidaan oolognahay waxay kasoo qalijeeyeen macadka sheekh maali center of language waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare maxamuud daahir bulle waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay axmed sheekh mahdi aadan oo ah mulkiilaha macadkaasi sheekh mahdi iyo maxamed muuse jibriil oo ku hadlayay magaca jaamacadda camuud iyo khadar cabdi khayre oo isna ku hadlayay magaca jaamacadda el american university waxaana goobtii xafladdu ka dhacasay kombyuutarka gacanta lagu qaato ku guulaystay inankii kaalinta koowaad ka galay dhinaca barashada kombyuutarka cabdiraxmaan cismaan muumin waxaana macadkani sheekh mahdi ee barashada luqadaha kala duwan hore uga qalinjabiyey arday aad u tiro badan oo luqadda ingiriisiga ka bartay waxaana xarunta macadka barashada luqadaha ee mahdi dhigta arday tiradoodu gaadhayso 600 oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo 100 ka mid a ay bilaash ugu deeqeen xaruntaasi sheekh mahdi xaruntaasi sheekh mahdi ee barashada luqadaha kala duwan waa caafi tv ga qaranka somaliland boorama